فورينا بدنا دابورتو أو فورينا بدنا بادلنا يا أو بورا سوكلية أو فورينا دنا وحاسينا لا يا كردوس كردوس بدلش بيش هذي بعد لقول لا يبدأ هذا يرجع سد هذا يال قارب سكت الشنادل بتوكت إن يروس سكت الشنادل مريبا لتوكت خلاص كريم لمسو قبل بل تيرود مدعوين وحبي شرع جارو كين إن أكو ولا يه صحبة كتهم مدن مدعوين أنا صار كاتر هذا حق ويوار مسؤولية بصارني لكن كاسو كلي مسؤولية كام صارني وحكولي مسؤولية كاس صارت هاي إن كيرا اللي عيتو بجير كهاي سكت الشنادل لقود دلي أسكري جي توكتي سكنا إن شرع جالور كنا يدا وواجب كي أكو مدن مدعوين إنت مدعوين أنا إنت مدعوين أنا قديمي إنت مدعوينها أيانو قديمي أيانو قديمي وحوي goya bari waa ka gubanayna oo dhigi sool wadaadanaya guntahara way naga qiqiya 4 km isku weere u jirtaa wadada burco wadada berbera iyo wadada hargeysa timaad anagu waa yaban halka maxay la gaarsay heesba waxa ku jirtay hadii reer gaba gaboodo gurboodkiisuna u xumaado waxa gabay abeed maxay u muwayda colaadaha maanta taagan xilligi maxaa la yiraahdaa taay riyal ka ahi محاوي من وين حل جيم بده وين أحمد محمد محمود سيلايو وذا تشجي ما بيش كبح وذا تشجي أيا بيش كبح اسمه قريب ما كسر برقان إساق الكيني بده تو يدا إيه ومت مديه ده اسمه نم قريب كرا حداد كرا وراء نب بدن هذا بورتو أو فوراء نب بدن بعد لنا يا أو بورا سوق ليه أو فوراء نب دنا وح وح سيرنا يا كردوس كردوس بدل إسا إلهي وح كبر يا إلهي إنه تي عقل هو صحيح كا وما درت إنه شو صفه aqal kana ka indiga soo jeed indiga golay inuu kulan nabadeed baa golay nabad gelin maayna kulan siyaasiin bale maxamed ay baaka kama hadlayso wad dhaxdhaada aanu kama hadlo shaqo dhaxdhaxaadna muusan ay naga dhageysan maayo bidac wiila jamhuuriyadii cirran ay naga dhageysan maayo mudane xal baa laga rabaa mudane soo wada gudoomiye xal ku soo wada halka waa soo wada ilaahay laga boqor karunta loo sheego laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soomaaliland oranayn shalay inaan oo dhalinyaro oo madax madow baa dalkeena naga baajiyay inaan oranayn shan ugu oomirsanaa baa dalka xukuma shanta kale ugu sareeya waran si qabanno cimrigoogiiba dhammaystaan aan idhaahno bis kafaya aan idhaahno kafaya aan idhaahno shantiyooday ugu waaweynaa waan waxaanu nasiixaynayaa dad ballaaran anu magacyada heeraa ma sheego laakiin kuna sutuwan siga loo abtirinaya la leeyahay buurtaasay fuuleen waa u nasiixaynayaa maanta walaalayaal shan gobol oo dalka ka mid a majority baad ka tihin ama majority kuxigeen baad ka tihin waxaa dareemayaa khasaaraha dagaalkii sokeeya 94-kii idinka soo gaadhay soddon sannadood hal gambay qaadatay in fikta mar kale loo baxo fikta in loo baxo dhaqaalihii bay idinka saamaysay siyaasad bay saamaysay maanta halgankii 20 sano dambe la wadeen 94 dambeed fiktu sarey qofka ugu sarreeya maanta hadday doorasho dhacdo xisbiga wadan inoo uma baqayo xisbi kaloo dadkaasi wataan uma baqayaan haddii laakiin dagaal sokeeya la galo oo shilinkii aynu ku dhisayna doorashada aynu fikta ku fuulayna aynu xabad siino oo aynu qori siino walaalayaa khasaarad dambe oo saddex sannadood oo dambe idinna halgaradi geliya dadka kalena hagardaamo geliya uunbaa ka imanayeen waar waa wacantiino lacagtii aad xisbiyada ku dhisayseen labada xisbiya waaweyn aad ku wadeen waxaan idinku codsanayaa haddaa qurba joogtaan iyo haddaa maraykan joogtaan iyo haddaa ingiriis joogtaan inaydaa b m iyo qori midna aydaan maaragtay aydaan siinin mudanyaalaismaqallo waan soo aad baan ma badinaya anigu hadalka mudane gudoomiye wuxuu baan ka hadlayaa saddex qodob oo koobkooban oo soo jeedin ah wacyiga dalku ku sugan yahay aad iyo aad baanu la soconnaa mushkiladda gobolka sool baynu ka dhareegsannahay 7 bilood inay dhaafay xaalkeedu siduu ahaa inay goob colaadeed tahay in dadkii shacabka ha barakacay in lagu dhintay in hanti burburtay in weli dagaalka soconayo sidoo kale waxaanu ka warhaynaa in dee maamulo kale iyo muxuu ahayay system kale dalka ka baxsana ay faraha kula jiraan imanka iyo 7 bilood inaan dhaafayba xaaladda dalku waa xaal dhacaa kar maan ku qabaa waxa aan arrinta xaal arrinta gobolka sool aan xaalkeeda aan runtii oo aan iyo aad damaq u leh aan ku soo koobayayada waxa weeye warbixintii hore ee golaha la keenay ee ku saabsanayd ee guddidii gaarka ahayd ee loogu talagalay xaaladda gobolka sool inay ka soo warbixiso in follow up lagu sameeyo dabagalna lagu sameeyo waxyaabihii iyo qaraarkii uu golahu ka soo saaray in ficil loo bedelo arrintan waa dub aan xusuusinayaa golahu oo golahu wixii go'aamay ee ka soo baxa in ay noqdaan wax ficil ahaanna daba socda haddii ay wax inaga soo baxaan oo wixii waxba ka socon waayaan dee guddoomiye waxaan arkayaa inay tahay inuu nahay ragun meesha iska farfadhiyo oo
هذا يعود بترى هذا الكود يعني وحبك سوق هاي إن أنت كلا أنت دور شوين كيا حالة دورك أنت وكسر جين وحوي ما أنت وعي جا إنه كسر قلنا هاي يجسب وتشوي جي هاي وح كان اللي بدي يستنوا ده يقوله إنه فرابة مرنا ده أقول بدن يقوله إن دحيح اللي وح هاي أريما كسر بسند دور شوين أنت حير كل وري ترى حير فودين كان هذا الباك دعي مرن باك دعي isbiya lusu waxay ahayd labadii sanadood ee ina dhaifaba midii midii ku taagbo aha xaaladda jawiga dalku waana takaliftay arimaha muxuu hayay ee dayaca ka dhacay sool iyo ciidanka buurta galbeed waxay ka dhaceen muranadii siyaasadda aha ee soo socodnimo muddo ilaa imkana taagan waxa aan soo jeedinayaa gudana gudoomiye mudanayaal inaani waxaanu noqon dhaqan dhaqankan waa dhaqan sanad wal oo ay doorasho madaxtooye timaadaba yimaada waxaan mudane soo jeedinayaa gudoomiye soo jeedinayaa goluhu inuu ka soo saaro qaraar ku wajahan sida loo xalinayo muranada siyaasadeed ee ku wajahan doorashada madaxtooyada oo uu qaraarkaas noqdo mid contribution ku sameeya xeerarka dalku yaala ama han noqdo dastuurka ama han noqdo xeerarka doorashooyinka mid kaaba inuu noqdo ayaan sidan soo jeedinayaa waxaan soo jeedinayaa gudiga doorashooyinku in ay sameeyeen jadwal doorasho iyagoo aan sabaynin isu soo jiijin iyo isu keenis dadkii ay tartanka doorashada u qaban lahaayeen waxaan halkaa arkayaa inuu jiro dayac ay sameeyeen nimada commissionka doorashooyinka jooga golahanuna inuu ka caawiyo ama uu diyaariyo guddi la shaqeeya khaasa oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka ama noqoto guddiga ama noqoto guddiga golaha arrimaha gudaha ama noqoto guddi khaasa waa in loo diyaariyo guddiga doorashooyinka xubno golaha kamida oo ka caawiya sidii ay isugu soo jijidi lahaayeen dadka ay u rabaan in ay tartanka doorashada madaxtooyada ama ururada ay dhigi lahaayeen ay u dhigi lahaayeen waxaan soo jeedinayaa gudigii gaarka ahayd ee midan gudoomiye aad gudoominaysay ee golaha kamid ka ahaa ee ka hawlgalay arrinta gacan libaax inaan golaha ku suclisa warbixin gudidaasu way hawlgashay kulamo samayseen madaxtooyada aragteen xisbiyada aragteen madax dhaqameedka aragteen ganacsada la kulanteen waxaan jecel lahay bal wixii ay gudidaasu caqabadee ka horyimi iyo wixii shaqeeya u qabsoomay in ay gudidaasu shaqadeedii ama sii wadato ama ay golaha ribood ku soo celiso ayaan aad iyo aad u soo jeedinayaa si loo fahmo bal xaalku siduu u yahay ee golweynuna uu go'aan uga qaadan karayo waxa aan ku soo koobayaa xaaladda guud ee dalka mar haddii laga hadlayo midna gudoomiye waxa jira anigu aan hayaa liis dad tira ah oo runtii cabashooyin fara badan ka soo gudbiyey nidaamka shaqo qorista xafiisada dowladda waxaa jira dhallinyaro fara badan oo jaamacadaha ka soo baxay oo xubnaha qaarkood ay u tartameen xilal ka mid ah xilal ka bannaanaaday xafiisada dowladda hase yeeshee marka ay ku guulaysteen xilalkoodiina ay noqotay in muxuu hayay la gacan bidixiyey arrintaasu waxa ay keeni kartaa arrintaa halka buurtoo kale keeni kartaa waxay keeni kartaa maaragtay cadaalad darro waxaa keeni kartaa khilaafaad kale oo sii baxa arrinta nidaamka shaqo qorista shacabka iyo xafiisyada dowladdana waxaa rajaynayaa in uu golahu ka soo saaro ama uu indha gaar ku yeesho arrinta aan ku soo koobaya idinkaga raaliya waxa weeye arrinta buurta gacan libaax waxaan qabaa inay tahay ciidamada halkaa galay ee hubaysan in ay tahay waxa ugu sahlan ee maanta xalkeeda aynu gaari karno marka loo eego xaaladaha kale ee dalka uu ku sulan yahay ha noqoto arrin doorasho ha noqoto arrinta gobolka sool ha noqoto arrin dhaqaale haru noqoto muxuu ahay arrinta siyaasadda dibadda waxaa soo kale oo ku magadaaman dalka marka la eego arrinta buurta gacan libaax wiilasha gaalay waa ugu sahlan baan anigu aaminsanahay waxaana rajaynayaa in si dhaqso ah ay uga hawlgalaan xildhibaanada kolle deegaamada ka soo jeeda sida xildhibaan cabdiraxmaan sheegay golahuna uu u saaro haddii gudidii hore ay shaqayn weydo cid kale oo kaabta waxaana filayaa maantaba sida haddaan arkayo odayaasha dhaqanku inay u maabaxeen gacan libaax oo hawsha aanay noqon ay noqoto mid si dhaqso ah xaladeeda la galo waana inaad mahadsantihiin aad iyo aad baa mahadsantihin gudoomiye sida loo diray askartii iyo saraakiishii ku geeriyootay falkii ka dhacay deegaanka buuraha gacan libaax ama deegaanka go-o si gaara waxaan taxsi ugu darayaa ninkii sarkaalka ahaa sida aan wanaagsanayn diintana aan ku wacnayn dhaqanka wanaagsan aan ku wacnayn bini-aadanimada iyo insaannimadan ka baxsan waxa weeye loo waxyeelada loogu geystay
وآدي أدبان وحماي دعوة وأنا دعوة هدو على كديغو فالحمدي ذلك موضان يال وحان موضان ياشا صاحب بضي كبرى روشين يا في بنادا أما وحاوي فالالكا حون إيكو حيثما يسو قف قبل عما إلا هدي جروب غاريسو إن أنا كان إنين جروب كا يكو واحدة سميسي لكن أي أمود كباهي كرتو هدان وحاوي عرقت إسكم إذا لقا قادم إن إلهي بقى قرآن كيسو كشيغي واتقوا فدنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب فدنو وحاوي كعب صوت فدنو وحاوي أنكو كوبران إنين كوي وحاوي سميي مركا وحان مدنياشا إنه مدنيال قرن وحاوي قرن كلينو داري مثل دي نهيه سارن تاي إنه إنه هدو على كدهو مرول با أينا كو إيجين إل أما عرقتي ريريد عرقتي كوحيد عرقتي حسبي يميد أرور نوع دونو بها نقضي قفكا فال فالحون قيستا وحين أقوم صنعنا إنه يحي وحوي يهدو على كدهو قف وحوي كهريمي وديدي دين جاهد يكوي دستورك قفك قف ديلا أما وحوي هدو على كدهو وحيرا سودون بهو ديلي وقعن كديقل وانو عمبارينا فالك كوح داسي قيستي وانو أركينو هافال بن عبد نماه وكب حسن بن عبد نماه مدن يال وحين رجيني لين إنه ودودنا دودين نقطة دود وحوي ذلك وحكوك بيسا قرر كنا وحكوك بيسا وحين كل دودنا دود في هالي جريسا احترام تنا دتك زراكيش يا سكرتها إنه وين الشغل تولى قارك من دم جارة هالجيسا مدارات دوج السعودين إنه احترامنا لدون يا يو حبينا وحوي حلو تركرين إنه كويس إنه هالي جنا لدون يا بيلها فلك جستين لا وحوي إنه قرب كهلو قل يا شكرن أما وكهلو وحوي دتك وحوي محترم كأماها إلى إذا كي وحرتين يا دتك وعيلك وحجرتك ولي بدتك ديجان كبرمت كويهين دعاء وبحي إنه يا دوا لك بيقول نبتك كشقيانا وإنه تاجرنا وإنه سودويننا وإنه دعيننا إنه يهوش وحوي ميل ونعكس سودكان horaalo yiriinta nabad jirtaa nimba laban in leeg yahay waxaan u baahanahay inaan falalka noocaas ay lagu soo noqnoqon hore waxa weeye waxa u dhici jirtay in hadduu alla ka dhigo marka dhacdooyinka iyo arimaha noocaan ay kala dhacaan in waxa weeye hadduu alla ka dhigo aan waxa weeye say tahay loo gali jirin taasoo sabab u jirtay in